kulanti xiiso leh akhyaarta markasta ku xiran page-keena YouTube-ka ee caasimada Jannaal ku soo dhawaada warbixinada kala duwanaa oo xiliidan oo kale aan idin kaga soo gudbin jirnay warbixintuna waxay tilmaamaysaa qorshe Turkiga loogu wareejinayo saldhigii laga eriyay dawladda Imaaraadka Carabta Safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya Ogland Bakar ayaa waxa uu mudooyinkii dambe uu ka waday magaalada Muqdisho kulamo siyaasadeed kuwaas oo la yeelanayay madax ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya shirki ugu dambeeyay waxa uu la yeeshay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Ali Maxamed iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gurad ila waradiyaha la socday kulankani ayaa caasimada Jannaal u sheegay in safiirka uu kala hadlay taageerada arrimo ku saabsan taageerada Turkiga uu siinayo ciidamada Soomaaliya iyo xaaladda saldhigga General Gordon ee Imaaraadku uu faarujiyay qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka uu ku leeyahay safiirka Turkiga ayaa lagu sheegay in xukuumadda Ankara ay joogto doonto taageerada ciidamada xoogga Soomaaliya iyadoo u soo marin doonta wasaaradda difaaca ee Soomaaliya kulankan dhexmaray masuuliyiintan ayaa iimaanaya iyadoo dhawaan madaxweyne Farmaajo uu booqday saldhigga Imaaraadka uu maamul jiray General Gordon halkaasii oo toobar ugu soo xireen askar cusub oo ku biiraya ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya wararku waxay sheegayaan in wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada ay taageero maaliyadeed u raadinayaan saldhigga Gordon kaasii oo la soo warinayo in ay jiraan baahiyo badan oo dhanka dhaqaalaha iyo agabkaba Turkiga ayaa haatan gacanta ku haya saldhig weyn oo ku yaala deegaanka jasiira ee dowladka magaalada Muqdisho kaasu ah midka ugu weyn oo dalkaasi uu ku leeyahay qaarada Afrika dawladda Soomaaliya ayaa xusul doob ugu jirtay tan iyo markii Imaaraadku u baneeyay xerada General Gordon sidii ay u heli lahayd dawlad ka saacida kharashka ku baxa saldhigan waxaana muuqata in aysan helin daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynna warbixintii aynu kaga hadlaynay qorshe Turkiga loogu wareejinayo saldhigii laga eriyay Imaaraadka Carabta oo halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka tababaro iyo dhaqaale ku siin jirtay dhigaysha ku cusub Jannaalka waxaan ku codsanaynaa subscribe ay saaraan si wararkeena iyo warbixinadeena dambe ay u helaan insha Allah